qoraal dheer ayuu madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cbdulaahi farmaajo waxa uu soo dhigay boggiisa facebooka isagoo oo soo bandhigaya arrimo markaasi xog ah oo dad badan ay la yaabeen hadalka iyo qoraalkaasi dheer ayaan idinla wadaagi doonaa iyo macluumaadka ku jira iyo sidoo kale falqaynba haddaad ugu cusubtihin nugu soo biira muuqaalkaana lgsaara suu meel dheru gaaro asaabtiinana la wadaaga aad baadmai madaxweyneyaashii hore ee dalka soomaaliya soo maray waa maxamed cabdulaahi farmaajo iyo shekh shariif she axmed

gogol nabadeedna la qabto ayuu xasan sheekh maxamuud dhina ciise wax walba ka socon waayeen waa uuna diiday dabcan war-saxaafadeedkan ayay farmaajo iyo sheekh shariife waxay ku sheegeen in ininta badan dabcan ay isgu keeneen qadka taleefoonkana ah labadaasi dhinac isugu keeneen kadibna lagu ballabay inay gogol la isugu yimaado balse ay fashilantay kana fashilantay oo fashilku ka yimid dhanka fiilla soomaaliya maadaama markaas la sii waday doodii dastuurka ee kumaelgeerkeed halkeedii laga sii waday doodduna waxay ka mid tahay dastuurka waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadaani doodaya ay dabcan ku doodayeen ama ay isku hayeen labada madaxweyne ayaa ku eedeeyey madaxweynaha iminka xilka haya xasan sheekh maxamuud in dhankiisa ay wax ka socon waayeen iyagoona si gaara u sheegay inuu ka dhaga adeegay inuu dib u dhigo arinta waxkabedelka dastuurka oo haatan ah waxa ugu weyn ay isku hayaan dowladda federaalk iyo puntland

n wawaa ihahdee khilaafkaasi siyaasigaa ee jira la iskuguna yimaado gogol ayay naga aqbaleen buu yidhi qoraalkiisayuu farmaaja sidaas ku yidhi si arinta bilowga ah fursad loo siiyo waxaanu isla meeldhignay buu yihi madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu hakadgeliyo galka la xidhiira waxkabedelka dastuurka oo muddo laba asbuuca hakadla geliyo ilaayointa wadahadaladaasi waxaad socdaan haseyeeshee waxaa u muuqataa buu yidhi kaalintii o odayniba e aanu isku xelqaannay buu yidha aniga iyo sheekh shariif ula jeedaa in haymira dhali weyday kadib markii dhanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud wax jawaab celin ahaan ka weynay uuna mar kale uku dhaqaaqay jebintii qodobkii sharci darrada ahaa ee markaasi wadahadalladaan iyo arrimahaan in la galaba bilowga u ahaa oaan doonaynayba in laga heshiyo waa qodobkaa dastuurkae ay dowladdii ku dhaqaaqday farmaajo waa sii hadlay oo wuxuu yidhi qoraalkiisana ku yidhi dalkeennu wuxuu haatan taagan yahay isgoys adag oo khatar ay ku jirta buu yidhi midnimada dhuleed iyo madax bannaanideenna waddada keliya ee looga gudbi karana uu yahay in lagu wajaha buu yidhi wadatashi isqancin iyo isku tanaasul waxaa noo markaasi muuqanaya buu yidhi ama aan arkaynaa in madaxweynuhu uu ka leexday wixii lagu ballabay taasina ay keeni karta buu yidhi in dalku uu galo xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf hor leh farmaajo qoraalkiisa waa sii watay oo wuxuu ku yidhi waxaanu si wada jira uga mahad celinaynaa buu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka puntland siciid cabdulaahi deney soona dhaweeyey jbintasoona iyo dabcan siciid danay soo dhoweynta iyo ajiibidda buu yidhi gogosha dhexdhexaadinta waxaan cid walba oo daraynaysa arrimaha siyaasada ee soomaaliya u cadaynaynaa in wixii kala fogaansho iyo kala tag ah uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud qoraalkan waxaa ku saxiixan saddex iyo tobanka bisha oo maanta i soo baxay waxaa ku saxiixan sheekh shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo dabcan sida qoraalkaan lagala dharsan karo waxaa muuqanaysa in shirkii magaalada garowe uu madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi denay u cilaamiyey uu fashil noqday isla markaana shirkaasi oo gogashiisa looga hadli lahaa arrimo badan oo arrimaha dastuurku ay kow ka yihiin waxyaabihii loo qabtayna loo malaynayaba ama sida cadba dastuurkaas oo dowladda lagu dhelisan yahay mucaaradka iyo maamul goboleedyada puntland ku jirtan ay diidan yihiin ay kamid tahay ayaa kow ka ahaa haatan sida uu farmaajo sheegayo waxaa muuqataa in شركة سوق القل قل وحنا وقوس او قوس کا موچين اياه مدوحينا ها محمود تنازل كيسا كو اه دن وحيابا ها دل کا اي دن تا او اه واي كمي دي هين احرما كو او ان ها دي اه وح بدلين دبعا مدوحينا ها سومالي ها شاقا ها دي اه وح لغا بدلين دل كينو سورو اسعونين هوري بو لكن وح کا بدل کاسي انتا بدن حمنا ها معارد كو اي مدوحينا ها شهوري ه وحيو أركيان هادي وحلقب الدولة تصور كصوماليا in iyadoon heshiis lagu ahayn allaasa iyo arimo sadbursi ama dabcan booba uu keeni karo waxa kaloo ay ku dacoonayaan in qodobadaani laga hadlayo ay keeni karto in dowlada soomaaliya ay samaysato wayaaba ayadafaaiido u arki karto wayaaba ay kusoo noon karto wyaab y ikakusi joogi ar ara way in muda ay ku taliaenkusoo ceeliayen in mar walbaba tanaasulla sameeya farmaajo qoraalkan maaha kiisii kowaad kiisii labaadna maaha kiisii saddexaadna maaha mareer kala duwan uu qoraal arrimaha wadanka uga hadlay uu soo saaray laakiin tan iyo markii ay dawlada ku dhaqaaqday qorshahan dastur ee bedelista ah

waxaa diidan puntland dhammaantoodba waxay leeyihiin haddii aan heshiis lagu ahayn qodobadan oo saamilyada siyaasadu aysan heshiis ku ahayn waxaani ma socon karaan qodobada markaasi dastuurka ee wax laga bedelayo intooda badan waa qodobo dabcan waaweyn oo arrimaha doorashada iyo xilka madaxtinimada xilka raisul wasaaraha xilalka maamul goboleedyada waxaasoo dhan saameynayamra qodobadaas waxay u arkeen qodobo weyn oo aan la-aantood ayaga waa madaxdaas iyo sidoo kale puntlande aan socon karin ala laga talageliyay dhowaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud sigoo garowa ka hadlayay waxa uu sheegay in dowladdu arimaha dastuur waxgabadelista ay ku dhaqaaqday ku socon doonto ka istaagi doonin kana gaban doonin waxa uu sheegay in madaxweynayaashii soomaaliya soo maray dhammaantooda mid walba kaabaynarka xilligooyama ololaha uu ku jiro waxyaabaha ugu weyn uu dadka si ay u doortaan io baarlamaanku uu soo bandhigaya inay ahayd arimaha dastuurka oo wax laga bedelayo ama dastuurka waddankaoo la dhammaystirayo laakiin kii guulaysta kuwii kaleoo laga guulaysta caqabad ku noqdaen inuu arrimahaas uu ballan qaaday uu ku dhaqaaqo waxaad moodaa inuu leeyahay horay baad u ballanqaadeen arimahan dhowaan telefishinka qaranku wuxuu baahiyey farmaajo iyo dabcan cabdiramancbdshakuur iy xasan caali khayre oo dhammaantoodba ololahoodii soo bandhigayo oo leh dastuurka wain wa ka bedeldoonana adii dibnloo doorto trbdlmra rk madyne leeyahay idinkuba ololaad ku samaysanyseen markii aniganguulestanigaa ololeh kusoo samaysta maxaad igu diidas in dastuurka aan dhamaystiro ama wax ka bedelo kolley edowladdu waxay sheegtay markaan iyadu inay hawshaani ay bilow utahay markii gudaha soomaaliya la joogana baarlamaanku way ansixiyeen dowladda federaalk markay noqoto raiisul wasaaruhuna ma diidana madaxweynuhuna ma diidana marka laga yimaado puntlandn madaxweynayaasha maamul goboleedyada soomaaliya oo kale ah koonfur galbeed hirshabeelle jubbaland galmudug afartaas maamul goboleedyo gobolka banaadir ayaguna way laxad mooda inay la socdaan dowladda federaalk oo ay isu dhinac uwadaan doonayaan <imitation> in dastuurawalaga bedlo ina doonayaan oo dadbadan wa leyiindan ay qodobada ugu wen dastuura kujira waa amid w laga bedelay in madaxweyneyaasha maamulgoboleedyada halka iminka laga dhaha madaxweyneyaal loogu yeeri doono hogaamiyaal oo booskaas madaweynaha waa qaadanaya madaweynaha federaalka laakiin kuwa maamulgoboleedyada waa hogaamiyaal loogu yeeri doona marka miqaamkooda ayaa hoos loo dhigayasidaa muqaa

hogaamiyaha s sc um madaxweyne maah marka waa hogaamiyahaaso kale wada noqonayan meesha s c khaatuma joogto ayay isugu imaanayaan dhamaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo waxay noqonayaan wada hogaamiyaal marka arintaas aad baa loo diidan yahay arintaas aad bay u diidan yihiin mucaaradka iyo puntland dowlada federaalkna waa ku dhaqaaqday baarlamaankunw doodistoodiiway wadaan iyo sidoo kale arimahaasoo dhan